si loo qiimeeyo qasaarihii kala gaaray beeraleyda qabeeladka u dagaalamay ee iska gubay beerahooda waxa kormeer ku sameeyay wafdi isugu jira dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadan oo labada beel dirirtu ku dhaxmartay waxay u dhaxayaan deegaanada lambar 10 Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose wafdigan oo qiimeen qasaarihii kala gaaray labada dhinac halkaasii u tagay ayaa la kulmay odayaasha labada beelood waxayna ka dhageysteen halka uu ka soo bilowday dagaalka iyo dhibaatooyinka labada dhinac kala gaaray Maxamed Maxamuud Abuukar gudoomiyaha deegaanka lambar 10 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in markasta ay halkan u joogan fulinta awaamirta dawladda la shaqo oo saaka bilaawatay ilaa hadda socoto ilaa caawa ilaa maalmahan si socodonto shaqooyin yar yar oo ka taagan beero u dhaxay Bariir ilaa Awdheegle ilaa lambar 10 runtii waxa loo yimid in islaaxaas iyo nabadgelyadaas laga shaqeeyo waay runtii gudoomiye waa dhamaantiin aad iyo aad idinkaaga mahadcelinaa waa sida aad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aan u timideen lambar 10 aad idinku soo dhaweynaynaa shaqadii maanta aad qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay idin si intay noogu dhamaaneyso waa idin garab taaganay waa isla shaqeynaynaa wax walba oo awaamir ah oo nala faran gudoomiye waa sida taa u fulinaynaa duulaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Maxamed Ibrahim Barre ayaa u sheegay bulshada deegaanadaasi in laga digtoonaado olaad cidii ka madax adeegtana sharciga uu qaban doono wuxuuna xusay in markasta ka dowlad ahaan iyo sidoo kale ka Koonfur Galbeed ahaanba ay diiradda saari doonaan si loo heshiisiin lahaa bulshada halkan dhibaatadu ku dhaxmartay xalinta in shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad in beero ku yaala deegaanka lambar 10 iyo Bariire iyo Awdheegle inta u dhaxeeso in hawl ayaan u nimid mar walbana waxaan u taaganahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhaxeeso ama se dhibaatay dhexdooda intay mar lahayd inaan si nabad aan ku dhameyno ayaan diyaar una taaganahay in hawshaas ayaan u nimid hawshaas shaqa ayaan u joognaa deegaanka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucaan aan ku sugannahayna aan si nabad aan ku soo gabagabeyn doono hadduu ilaahay idmo dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad kartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qaracsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaan noo furnaa doonta hadduu ilaahay idmo inaan si dhaqso aan ku soo gabagabeyno oo ay dadkiina si nabad ay ku dhamaad doontaan rajaynaynaa insha Allah waxaan u baaqaynaa cid walba oo gobolka Shabeellaha Hoose kamid ah khilaaf kasta oo jira in arrin kasta oo soo kordha oo la isku khilaafo inay nabadda iyo maamul ahaan iyo dowladnimada lagu dhameeyo mar walba aysan dhicin cid gacan ka hadal ama se xaqiiqa soo dhacsanaya ama se aniga xooggeyga iyo tabarteeda ku tashanaya inaysan ka jirin waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaado aad iyo aad Axmed Aadan Socdaal warbaahinta Jubbaland bay dhab